بسم الله الرحمن الرحيم كلهم وعن داوض يا الكسوة دوادة برنامجك وراك أن إذن كوها إنو وحا كبذا قزا إسكوهري ماريا عرس أيا سعونية وراك يقدم بي أيان إديسو قد بنينا قويتويك القسام إسرائي القدس أيا أيقونا وركس وصاري قصارها إيا معلوماتك كو أدن وعرضي قدم بي لبعك سدين عينك إسرائيل عيز الوزارة إسرائيل أو شيغي إن دولماسياد أما حوب أي دبقسو عالين دوانان دادك إسرائيلين تأكاق حي وقويقا قارهان حتك لبنان سدوك البرامج كوحان ريني كوهينا إسرائيل أو دبع سنان كم موجيسي وده حاجوت كل قد دونيو إن دب لوغو بلعبو وده هذا اللذة جوجينتا دقالكا يس نفسيقا محابيستا معلومات كان يوليبا وراركا وفافاسا أيان برامج كا يدي كوهسو قد بن دونا سدوك الفرقين تي أيان كمرمين محمد عدي وبرامج كسكسو دوي أي قدك كجرة محمد كتائب القسام وأقرب كملتريقة أورك حماس أي شيء يعني برتل ماذا السدين تانجي نوع نوي غاني مركبة دا أو أي لحل إلين قنتال كأي سمستين لو يغاني ياسين بقول ياشن وسقو مري ديغان كالزيتون بريغا مقاردة غزاء كتائب القسام أي واحد انتهى سقدرين ويان كلا أي صوصارين إن مجاهدين تودا ay duqayeen askar israa'iiliyeen oo isku soo urursanay koofurta deegaanka al-zaytun oo ay la heleen gantaalada loo yaqaan motorka intii dhowr maalmood ee dagaal qaraar ayaa waxa u dhaxmareeyay falastiiniinta iska caabinta wada iyo ciidanka israa'iil waxaana ciidanka israa'iil isku dayeen inay galaan deegaanka zaytun dhanka kale kitaab al-qasam ayaa sheegay inay burburiyeen gaadiid baawurka askarta ee qaada ee Israa'iil kuna burburiyeen gantaalka loo yaqaan Yaasin 105 ee asagoo maray deegaanka Sheikh Nasir ee agagaarka Khan Yunis ee koofurta ee marinka Qasa kitaab al-Qasam ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidankii la socday taangi laga dhigay wax dhintay iyo wax dhaawaca iyagoo arkayay helicopter daawacooda iyo meedkooda dad guraynaysa nanka kale ila iyo intii dagaalka Ta'ir al-Qasam ay qaaday Dufanta al-Aqsa oo bilowday kitaab al-Qasam waxa ay toogasho nishaab ku dishay ila iyo konton iyo todobo askar iyo saraakiila waxaana la sheegay inay isticmaaliyeen qoriga ay iyaga sameysteen liirada al-Gul waxa ayna sheegeen in askarta ay dhaawaceena ay gaarayso ilaa iyo 34 waxa inta dheer saraaya qudus ayaa iyadana waxay sheegaysaa in askar isku soo urursanaysay deegaanka Zaytun ee koofurta marinka magaalada Qasa in ay la dhaceen motorada gantaalada loo yaqaan dhowrkii maalmood ugu dambeeyay Zaytun ayaa waxa dagaal qaraar uu ku dhaxmareeyay Israa'iil iyo ciidamada iska caabinta wada sida laga ogaanayo ilaha Israa'iil gaar ahaan warbaahinteeda iyo mas'uuliyiinta Israa'iil marka ay ka hadlaan arrimaha ka socda marinka Qasa ugu dambeyn dagaaladan hadda ugu dambeeyay ka soo baxay Qasa iyo gaar ahaan Zaytun deegaanka la yiraahdo waxaa la sheegayaa in xaalad adag ay ku haysato ciidanka Israa'iil dhinaca falastiiniinta ururadooda kala duwan Hamas iyo Saraay Qudus waxa ay beegsanayaan ciidamada Israa'iil iyo gaadiidkooda waxa ay soo bandhigayaan gaadiid ay qarxiyeen iyo ciidamo is urursanaya oo Israa'iiliyeena oo aad muddo in ay difaacooda wada adkeysanayaan oo lagu duqeynayo mootaro waxaa sidoo kale cad in sidii Khan Yunis ka dhacday oo Israa'iil ay ku hanjabeysay in ay galayso xoogna ku qabsanayso kana soo qabanayso madaxda Hamas in warkaasi ay waxba ka soo naasay cadaan waayeen halkaasi inay ka gurteen haddana sida khabiirada qaar ay sheegayaan Israa'iil inay u muuqato Zaytun iyo Jaxrudiq oo lagu dagaalamay bilowgii dagaalkan in ay hadda dib ugu noqonayaan iskuna dayayaan ciidamadooda la qaajiyaan dadka qaar ayaa waxay sheegeen ciidamada Israa'iil waxay soo diyaarinayaan inay meelaha qaar ka gurtaan
madama dagaalka ku socda uu yahay mid aad u xoog badan wax aynan filayn oo aan arag ayaa ay kala kulmeen ciidankooda waxaad moodaa in wararka ka soo baxaya ay xajin la yihiin dagaalka ay tooska ugu jiraan gacanta la soo tagay falastiiniinta hoggaamiyaha أنصار الله عبد المالك الحوثي أي شيء إن عيد مديسة أي استعمال يعني هب عصب أو جوجيسيو إسودة أما درونسة ورجال هذا أي سميني أنا وحاي كو قادم بوري أي بدعس عص وحانا أي كو تاجر يعني فلسطينيين تا ولا له هذا وحاو سيدو كلاه جميع الحوثي وشيء إن gantaaladaas hubkaasi ay daafureen ee loo yaqaan gujisyada iswada oo qarxa sida in ay badda cas ku weerarayaan maraakiib sidoo kale hubkaasi ayaa walwal ku hayay buleeyay cadawga Yemen wuxuuna hadalkaasi ka jeediyay telefishinka qaranka ciidamada Yemen ayaa sidoo kale sheegay in ay weeraro diyaaradaha drooniska iyo gantaalo inay la dhaceen marinka qasa iyo baab mandib waxaa sidoo kale ay weerareen gacanka cadmeed iyagoo ku taageeray dadka falastiiniinta dhinaca kale warbaahinta ku dhowdhow ansaarullah ayaa waxay sheegeen in 4 weerar oo cusub ay ku qaadeen xulufada maraykanka iyo britain ku sugnayd deegaanka jabaaniya galbeedka waxaana sidoo kale la sheegayaa in xuutiyiintu ay xaqiijiyeen in dagaalada diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo diyaaradahooda wax basaasa in ay gobolka xudeyda ay marayaan waxay xuutiyiinta dhankooda iyaguna qaadeen howlgalo military sida uu Yaxyo Sariic uu ka sheegay telefishinka afhayeenka ururka xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay inay bartilmaameedsadeen markabka magaciisa la yiraahdo Islander oo maraya gacanka carabta waxay sidoo kale gantaalo la dhaceen deegaanka loo yaqaano Umur Rashrash afka kalena lagu yiraahdo Iliad oo ay la dhaceen gantaalada nooca Bruskigada loo yaqaano iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn sida uu Yaxyo Sariic sheegay waxaa sidoo kale muuqata in la tilmaamisaday markab dagaal oo Mareykanku leeyahay ee maray badda cas oo dhowr diyaarad oo kuwa drooniska lala eegto sida uu Yaxyo Sariic sheegayo dhanka kale taliska dhexe ee Mareykanka ayaa iyagana ku dhawaaqay inay soo rideen 6 diyaaradaha aan duuliyaha lahayna oo ansaarullah ay leeyihiin oo badda cas lagu soo weeraray xuutiyiinta ayaa 2 gantaalo nooca balistikada ku weeraray lana helay markab laga leeyahay dalka Britain oo waxyeelo gaarsiiyay sida ay sheegeen ciidamada dhexe ayaa soo saareen wasiirka gaashaan dhiga Israa'iil Yoav Gallant ayaa laga soo xigtay asagoo idaacadda Israa'iil u sheegaya in ay ku wargeliyeen ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Biden in awoodda wada xaajoodayaasha Israa'iil ee wada hadallada la ballaarinayo si ay u meel marto kala beddelashada maxaabiista ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isna waxa uu sheegayaa waqooyiga hadafka ay Israa'iil ka leedahay inuu yahay in dadka deegaankaasi lagu celiyo iyadoo la qaadayo talaabo military haday muhiim noqoto ama xal siyaasadeed haday suuragal tahay waya maxamed maxamud cadde aad baad u mahadsan tahay daawadayaashuna u mahadsan yihiin waxaan naga xasuusaa daawada si aad u hesho wararkan barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn ku soo biir waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu ta'ala inta ka horeysa jimca mubaarak nabadgelyo